waayo aragnimadu waxa ay ku bartaa taariikhda ku soo marta naftaada, dalkaaga ama deegaankaaga ku saabsan. Waxay murtidan ka dhadhamin karaan daawadayaasha Heel Shacab TV in dadka alle u abuuray isku caqli aysan ahayn. Qof kastana meel ayuu ku wanaagsan yahay oo alle hibo gaara u siiyey. Haddii aan in yar idinkaga iftiimiyo, ninka dhaqaale abuurka badan ama lix jeclada badan waxaa lagu yaqaanaa inuu siduu u lix jeclo badan yahay uu dhaqaale u abuuri karo, laakiin ninka aan waxba dhaqaalaysan kulama tartami karo ninkaas hibadiisa dhaqaalaynta. Ninka hal abuurka badan ee Soomaalidu u taqaano abwaanka waa nin hal abuur badan, balse lama tartami karo ruux aan hal abuur ahayn ama mu'alifnimo. Sidoo kale geesiga boqolka aan ka libiqsani lama uu tartami karo nin aan geesi ahayn hibadiisa geesinimo. Haddaba qof kastaba alle hibo gaara ayuu siiyey, waxaana habboon in hibadiisa uuga faa'iideeyo bulshada si loo helo hoggaamiye daacad ah. Maqaalkan waxaa Heel Shacab TV uu ku eegayaa hibooyinka alle dadka uu siiyey, gaar ahaan hoggaanka iyo waxa looga baahan yahay. Hoggaamiye alle ayaa hibo u siiyey hoggaaminta, waana ninka laga helo afar waxyaabood oo aan culuunta la barto ka soo saarnay muddo dheerna isha aan ku haynay. 1. Daacadnimo iyo cadaalad. 2. Dulqaad iyo deeqsinimo. 3. Hal adeeg iyo hubsiimo. 4. Murtimaal iyo dad yaqaanimo. Afartan waxyaabood ee isxambaarsan ayaad ka dheehan kartaa inta badan xikmaddii alle bini'aadamka siiyey intuuda ku wanaagsan hoggaaminta ummaddan. 1. Haddii aynu ka hormarno daacadnimo, daacadnimo oo ay Soomaalida maahmaahyo iyo murtiyo badan ku soo ururiyeen sida daacadi mahungowdo, runsheeg waa daacad iyo wixii la mid ah, ayaad ka dareemi kartaa daacaddu in ay u wanaagsan tahay dalka iyo dadka iyo shaqsiga hoggaamiyaha ahba. Cadaalad waan wada ognahay in ay tahay shayga ugu qaalisan hoggaanka uu cadaaladda yahay, allana uu kaga hadlay qur'aankiisa. Haddii marka cadaalad la waayo, waxaa imaan karta dulmi, musuqmaasuq, colaad, dhac iyo boob. Abwaan Soomaaliyeed waa tuu horay u yiri, dad cadaalad waaya sidii awsha kala yaac. Dulqaad waa shay qaali ah oo looga baahan yahay in qof kasta oo mas'uuliyad qaada uu u dulqaato wax kasta oo kaga yimaada bulshada uu hoggaanka u yahay. Soomaalina waxay ku mahmahday oo waxay tiri, nin durbaan tuntay ilaaq dalbay iyo nin xil qaaday eed qaad iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa kaloo daliil u ah ilaa laga bilaabo ninka markuu guursado oo mas'uul uu ka noqdo qoyskiisa ilaa iyo hoggaamiye bulsho weynta ah, dulqaad la'aan waxba
ma beermaan ama ba taageero ma helo. Afar, deeqsinimo waa shay bulshada aad hoggaanka u tahay ay kugu ayidi karaan ama ay kugu taageeri karaan. Laakiin haddaad tahay baqayl waxba aan bixin, waxaaba laga yaabaa inayba xaqooda waayaan, waayo waxaad ku fikiraysaa wax kasta inaad baqayso. Taasina waxaa ay horseed u tahay dhaca, boobka iyo musuqmaasuqa. Laakiin deeqsinimadu waxay horseedaa inaad xaqa dadka iska bixiso, halkaasna ay ka abuurmaan horumar, isjacayl iyo weliba in la wada noolaado. Shan, halaadeeg. Halaadeegu wuxuu ka dhisaa hoggaamiyaha go'aanka intuusan ku dhawaaqin, ayuu aad uga fiirsadaa oo uu rogrogaa, la tashi ka sameeyaa aad uga fiirsadaa. Ileen waa hal adeeg yahay, laakiin haddiiba uu ku dhawaaqo kama noqdo, waana u muhiim hoggaanka. Lix, hubsiimo. Hubsiimo waa shay looga baahan yahay qof kasta oo mas-uuliyad qaada si uusan ugu fududaan wax kasta oo la soo darsa ama loo sheego, waxayna ku soo ururaysaa sheekooyin badan oo Soomaalidu caan ku tahay, sida sheekadan gaaban: nin ayaa reerkiisa ka safray, markaasuu muddo kadib goor habeen bar ah ku soo noqday. Markuu gurigiisa oo aqal Soomaali ahaa soo galay, ayuu wuxuu arkay xaaskiisa iyo nin kale oo gurigiisa wada jiifa. Intuu aad u xanaaqay, ayuu wuxuu damcay in uu ninka laba u kala gooyo, isagoona wax ficil ah sameyn ayuu soo xusuustay kelmaddan hubsiimo. Markaas ayuu isiri, war bal ninka wuxuu yahay hobi. Kadibna wuu hadlay oo wuxuu yiri, asalaamu calaykum, war bal iska warama, iyo waryaa jooga, mise isla markiiba waa la kala kacay oo ninkuba waa sodogiis oo gabadha aabbaheed ahaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War mar baad caawa sodogaa dili lahayd, ayuu ku talamay isagoo Alle ku xamdiyey in ceebtaas uu ka badbaadiyey. Taasina waa hubsiimada. Si aad u noqoto hoggaan wanaagsan, iska hubi wax kasta oo kula soo darsa oo ha ku fududaan. Murtimaal. Murtimaal waxaa la yiraahdaa qofka murtida badan, sida maahmaahyada, odhaah murtiyeedyada, kuwa sheekada araarta u noqda, halhayska iyo wixii la mid ah oo Alle ku manaystay. Taasina waxa ay ka kaabaysaa hadal soo jeedinta iyo khudbadeynta goobaha adduunka ama dalkaagaba, wuxuuna hadalkaaga noqonayaa mid murti ku fadhiya oo micno weyn keena, murtidana laga dhaxlo. Sideed, dad yaqaannimo. Dad yaqaannimo way wanaagsan tahay hoggaamiyuhu inuu dadkiisa uu hoggaanka u yahay kala yaqaano, dariskiisa kala yaqaano, iyo cid kasta oo uu la macaamilayo intuusan hortegin in uu aqoon u leeyahay, si uu uga feejignaado ama uu uga fiirsado waxa kaga imaan kara. Oo waa tii Soomaali horay u tiri, xogmoogi xaajo waa dilaa, ama nimaad taqaano yaa tahay lama yiraahdo. Haddaba Soomaaliyey, horay ayaan waxaan uga sheekeynay ninkii boqorka u ahaa dal ee dhintay ama xijaabtay, ee afarta wiil ee uu dhalay kadibna xilka ay isku qabsadeen. Afartii wiil oo garnaqsi u tegay boqortooyadii dariska la ahayd ee maalin kasta qof libaaxa loo xiri jiray, haddana ku guulaystay inay libaaxii dadka ka dhammeeyey ay ka qabtaan, halkaasna ay ku dilaan. Oo uu boqorkii dalkaasi weydiiyey afarta wiil ee xilka isku haysata ninka keenay qorshaha ah in libaaxaasi laga takhaluso. Kadibna uu boqorkii dalkaasi yiri, war xukunka ha isku qabsanine, hoggaankiina waa kan talada libaaxyada lagu dilay lahaa. Qarniyada badan dadkeena dhammeeyey ee kaas doorta. Taasina waxaad ku dheehan kartaa in hoggaamiyuhu uu badbaadin karo dal ama bulsho dhan.
من يلاوو حمن دو قد ولي قالهاو بكت كنت انا تحكي لي شرعي قد عاد وهاو شرعي قد عاد وهاو مركن شيكاديدا اسكو سو ودا خوريو waxaan ku soo gabagabeyn lahaa Soomaaliye inaga oo dhan hoggaamiyaal ma wadanihin ee aynu garano oo doorano hoggaamiye inteena kale aynu noqono kuwo hibada alle ku maneystay ee uu qof kasta aba leeyahay dalkooda iyo dadkooda u hibeeya si horumar aynu u wada gaarno faaladan oo qalinka u qaatay Yaasiin Maxamed Cali Yaasiin Faytin waxa Heel Shacab TV oo ugu talagalay in uu ku dhiirigeliyo daayirta Soomaaliyeed ee hamiga ku leh in ay hoggaanka ka mid noqdaan in ay cashiro wanaagsan ka qaataan fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar asxaabtaada la wadaag wararka barnaamijyada iyo faallooyinka kala duwan ee xiisaha leh ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino